ciidamada ruushka ayaa gudaha u galay magaalada caasimadda ee waddanka Ukraine. Gantaala ayaa lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyadoo ciidamada ruushka ay ku sii qulqulayaan, waxaana la arkay taangiyada ruushka oo dhexmaraya bartamaha caasimadda Kiev. Sergaal sare oo Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada ruushka ay geli doonaan aaga ka baxsan Kiev gelinka dambe ee Jimcaha, inkasta oo cutubyo ciidamada Ukraine ah ay difaacayaan wariisimo afar jiho ah, inkasta oo laga tiro batay ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa soo riday diyaarad dagaal oo dul maraysay magaalada caasimadda ah ee Kiev. Diyaaradda oo gubanaysa ayaa ku dul dhacday dhismayaal la degan yahay, sida uu sheegay la taliyaha dowladdu. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu beesha caalamka ka codsaday in ay wax badan qabtaan, isaga oo sheegay in cunaqabataynta lagu dhawaaqay ilaa hadda aanay ku filayn. Wakaaladda nukliyeerka ee Ukraine ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay heerarka shucaaca sii kordhaya ee laga helayo goobta ay ku taalo warshadda quwadda nukliyeerka ee Ukraine, taasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ruushku. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ilaa hadda la dilay 173 qof oo ay ku jiraan dad rayid ahi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga adduunka ayaa sheegtay in ay ku dhawaad 100,000 oo qof oo reer Ukraine ahi ay ku barakaceen dagaalada, iyada oo kumanaan ka mid ahi ay u qaxeen dalalka Yurub ee ku dhow. Quwadaha reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay in ay cunaqabatayn ballaaran ku soo rogayaan dalka Ruushka. Boqolaal ka mid ah shacabka Ruushka ayaa dhigay bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo dagaalka ka dhacay magaalooyinka dalkaasi. Muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyay ayaa muujinaya taangiyada Ruushka oo dhex mushaaxaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda Kiev. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay in ay gudaha u galeen mid ka mid ah degmooyinka magaaladaasi, sida ay xaqiijisay warbaahinta caalamiga ahi. BBC-da ayaa sheegtay in muuqaalkaasi uu yahay mid saxa oo laga soo qaaday gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, waxaa la sheegay inay Ruushka 450 askari kaga dhinteen dagaalka labada cisho socday. Xogayaha gaashaandhigga ee boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in dagaalka Ukraine Ruushka ay kaga dhinteen ilaa 450 askari. Bill Wallace oo u waramay idaacadda Radio 4 wuxuu sheegay in ciidamada Ruushka dagaalkaasi leega dilay ay ku ogaadeen xoga sirdoon oo ay heleen. Ruushku wuu fashilmay maxaa yeelay Putin wuxuu isku haystay xoreeye, balse rabitaankiisu uma ruboobin, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray ciidamada Ruushku inay ku hungoobeen qabsashada gegida diyaaradaha ku yoolay waqooyiga Kiev, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Weerarka uu Ruushku maalintii shalay ahayd ku soo qaaday waxaa lagu dilay ugu yaraan 173 qof. Madaxweynuhu wuxuu sheegay dadkaasi inay isugu jiraan askar iyo dad rayid ah. Caasimadda Kiev waxaa hadda laga maqlayaa qarxyo xoogan oo ka dhashay duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ka geysanayaan magaaladaasi. Ruushkuna wuxuu sheegay in uu burburiyey diyaarado dagaal iyo taangiyo ay leedahay Ukraine, halka Ukraine dhankeeda ay sheegtay inay diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay ku soo riday caasimadda Kiev. Baraha bulshada waxaa si weyn loogu baahiyay muuqaalada muujinaya qarxyada dhacaya iyo burburka ay sababeen duqeymaha Ruushku.